iyadoo hooyo da'yar ah oo sinta ku sidata wiilkeeda curadka ah shaqada guriga iyo tan waxbarashadana isku wado ayay rumaysay riyadii sanadaha badan ay ku taameysay magaca salmaan salmaan hooyo maxaa leedahay afar sano dhiganay jaamacadda adii haddana waxaa hooyo ay almost laba sano isdeed bilood aa cunugeysta wax weyna iga dhigan sababtoo dad kalena ay ka duwanaha dareema soomaalidu waxay ku maamahdaa gabar waxbaratay jika ayaa u dambeysa laakiin waxay u muuqataa in orahdaas guud ahaanteedba ay soo xirmatay gabadhan soomaaliyeed ee da'da yar waxay ka mid ahayd qalinjibiyaasha maanta waxaana lagu magacaabaa faiiso ibraahim axmed wiilkan aadka u da'da yar oo salmaan lagu magacaabo iyada ayaa dhashay waxbarashadeedii iyo sidoo kale shaqadeedii ayay waxbarashadeedii iyo sidoo kale waxay isku dhex waday shaqadeedii hooyonimo runtii farxad ayaa wejigeeda ka muuqda oo aan la soo koobi karin oo aad iyo aad kaga muuqata faiiso iyadoo hooyo ahayeen maanta qalinjibinaysa dareenkeeda ayay nooga hadashay iyo waxa ay kaga dhigan tahay maanta inay qalinjibiso wallahi lama soo koobi karo dareenkeega halkaan waxaa uga mahadcelinaa ilaahay subxaana watacaala kasoo koob hooyaday aabbee sidoo kale wiilkeyga aabbihiisa aadaa uga mahadcelinaa haddaysan sidoo kale walaalahii jiri lahayn maanta heerkan ma soo gaareen alxamdulillah inta ayaga ay u barabsiiyeen adigoo hooya inaad qalinjibiso dareen ahaan maxay kaaga dhigan tahay wax weyna iga dhigan sababtoo dad kalena ay ka duwanaha dareema alxamdulillah marka wiilkaada yar magaciis salmaan maxamed xasan adigoo salmaan wata oo garabka ku haysta qalinjibiyaasha sanadkan jaamacadda aad ka mid tahay meeqa sana waxbaranaysa afar sanaa dhiganay jaamacadda adii haddana waxaa hooya ay almost laba sano isdeed bilood aa cunugeysta ka waran adigoo hooyo ah inta waxbaranaysa caqabad noocee ay la kulmaysa wallaahi caqabadu way iska jiraan laakiin wax zaa'ida maanta ay sheegi karo ma jirto wax walba waxay u baahan yihiin dhabar adeeg iyo waxay u baahan yihiin dadaal iyo juhdi oo badan yihiin alxamdulillah waxbarashadaada ka waran hooyonimada iyo waxbarashada gabdhaha soomaaliyeed aad waa waxaa leeyahay waa la ysku wadi karaa waxaa leeyahay guulo badan gaara gabdhaha soomaaliyeed in badan waxaa lagu niijibiyaa in la dhaho gabar waxbaratay jikaa u dambeysa laakiin middaas ma jirto gabar kastoo guul gaarta waxaa waayo dad shacabkao dhan oo guul gaarayn lamid tahay marka gabdhaha soomaaliyeed waxaa leeyahay hambalyo ana guuleysta tiimka simad maanta ila qalinjibinaya sidoo kale waxaa leeyahay hawada hambalyihii salaan diiran idiin soo marina sidoo kaleetana waxaa waaye jaamacad simad noo hambalyeenaa waxbarashada halkaan bay ku ekaanaysa mise soconaysa ma insha allah inaad sii wada rajeynaa do ilaahay inaana ka fadhiisan sababtoo qof waxbarasho bartay hadduu guri fadhiisto waxaa stress uu ku dareemaa isle shahaadada baadka waxaa ku qaadataa adigoo salmaan haysta yes master degree waxaa rajeynaysaa waxaan rajeynaa adi labida mataankiisa insha allah Dalsan TV xarunta weyn ee jaamacadda Simad magaalada Muqdisho. Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax bii ka bilowdo oo aan xuduud lahayn. Wax bii ka bilowdo xuduud aan lahayn. Waa been iyo boqorku bad cagta. Bele bidix iyo midig boodan uu iska dhalin malaba shanta qaar adduunka ku dhaliyay. Ma aha lugta Bele ee waa Premier Masterka. Ay, sorry. Way waa sabaxday. Iska ilow xuduudaha ku adeego Premier Masterka. Goob kasta oo aad dunida ka joogto, khidmad la'aan.